ugu yaraan 1700 oo mudaharaadayaal oo ruulsha ayaa booliisku xabsiga dhigeen kadib markii kumanaan qof uu ka soo horjeeday duulaanka dowladoodu ku qaaday Ukraine ay isugu soo baxeen Moscow iyo magaalooyin kale oo ku yaala ruushka. Kumanaan dad oo ruulsha oo ka walaacsan duulaanka Putin ku qaaday caasimadda Ukraine ayaa baraha bulshada isku weydaarsaday fariimo ay kaga walaacsan yihiin dagaalka, taasoo isku beddeshay mudaharaad ballaaran. Ciidanka booliiska ruushka ayaa 1745 mudaharaadayaal ka soo xiray 4 magaalo oo ku yaala ruushka maalinkii Khamiistii. 970 ka mid a dadkan ayaa laga qabtay magaalada caasimadda ee Moscow. Dadweynaha ruushka ayaa iyagoo kumanaan qofa saxiixay codsi ay madaxweynaha kaga dalbanayaan inuu joojiyo dagaalka uu kula jiro Ukraine, codsi uu bilaabay nin caan ku ah u doodista xuquuqda aadanaha oo la yidhaahdo Lev ayaa markiiba gaadhay 330,000 oo saxiix. Dhammaadkii maalintii Khamiistii, 250 saxafi oo ruusha ayaa dowladda u gudbiyey codsi ay ku doonayaan in dagaalka la joojiyo. Codsi kalena waxaa saxiixay 250 saynisyahan oo ruusha, sidoo kale iyaguna codsi waxaa diray 149 xubnood oo ka mid a dowladda hoose ee Moscow. Duulaanka dowladda ruushka ee ka dhanka Ukraine ayaa soconaya iyadoo xukuumadda Ukraine sheegtay in ciidamada ruushka ay dileen 137 rayida, isla markaana ay dhaawaceen daraasiin kale. Sidoo kale dowladda ruushka ayaa sheegtay in ciidamadoodu burburiyeen 118 xarumood oo ku yaala Ukraine, kuwaasoo ay ka mid yihiin xarumo ciidan. Dagaalkan ka socda Ukraine ayaa galay maalintii labaad. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahab Shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahab Shiil ee qaarada Yurub. Abka Dahab Shiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahab Shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahab Shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahab Shiil ee dunida dacaladeeda. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.